wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ka mid ah guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka corona amba COVID-19 ayaa ka warbixiyay guud ahaan waxyaabihii kala duwanaa ee muddooyinkan ugu dambeeyay u qabsoomay iyo sidoo kale kulamo ay la yeesheen ururada bulshada rayidka oo ay ka mid ahaayeen culimada iyo sidoo kale ganacsatada qaadleyda iyo qaybo kale. Waxaa kale oo wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu sheegay in waddamada Soomaaliland la jaarka uu soo kordhayo tirada xanuunka kiisa coronavirus oo waddamadaasi ay ka mid yihiin waddamada Ethiopia, Kenya, Djibouti. Waxaanu sidoo kale soo hadal qaaday shakhsiyaad hore iyagu waddanka Djibouti looga helay xanuunka corona isla markaana la sheegay inay Soomaaliland ka soo gudbeen. Waa kan wasiirku arrimahaasi kala duwan oo faahfaahinaya. Waxaynu wada ognahay, aynu si fiican uga dareegsannahay in caalamka maanta ay aafo weyn ku xabsatay oo aad adduunyada oo dhan looga warwarsan yahay aafadaas sida looga bixi kare laqaan. Maanta adduunyadii oo dhammina maxaan ku dhahday ay la ciirciirayso. Qoladiinan maanta halkan aanu ugu yaadhnay guddidan loo xilsaaray heerka qaran ee aafada cudurkan coronaviruska loo yaqaano waxay la kulmeen qolyo fara badan bay la kulmeen. Waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah culamaa diinka, waxaa ka mid ah qolyahan la yidhaahdo bulshada rayidka ah, NGO-yada iyo ururada samafalada ee waddaniga ah. Waxaa markaa lagala kulmayay qorshihii guud ee la sameeyey. Waxaa la yidhi xukuumadda xubno golo wasiir ah oo 6 wasiir ah, oo halkan iminka 3 wasiir ay ka fadhiyaan, wasiirka arrimaha dibadda, hala wasiirka arrimaha maaliyadda, iyo wasiirka diinta iyo awqaafka, iyo aniga waxaa ku heliya wasiirka tacliinta, wasiirka caafimaadka, iyo wasiirka warfaafinta ayaa loo xil saaray. Dabadeedna barnaamijkii marka la isla eegay waxaa la yidhi cidda guddigan xukuumadda oo madaxweyne ku-xigeenku uu yahay guddoomiye, guddoomiyaha guudna uu madaxweynuhu ka yahay, yaa arrintan aynu kala shaqaynaynaa, yayse arrintani ay saamaysaa. Waxaa la yidhi waxay saamaysaa qolyaannu u bixinay daneeyayaasha. Daneeyayaashii waxay noqdeen dhammaan noocyada bulshada kala duwan ee ay saamayso maxaan ku dhahdaayay howlaha bulshadu. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta private-ka ah, waxaa ka mid ah ganacsatada, waxaa ka mid ah saxaafadda aan xukuumadda aan ahayn, waxaa ka mid ah bulshada rayidka, waxaa ka mid ah idinka oo maanta halkan fadhiya, qaybo kaloo bulshada ahoo hadhayna. Waa sidan laydinla kulmay baa loola kulmaya. Daneeyayaasha waxaa loogu bixiyey inaanu barnaamijkani noqonin barnaamij xukuumaddu inay gacanta ku hayso oo amaamiir xukuumadda ka soo baxa uun la fuliyo, ee laakiin si heer qarana looga wada tashado dadka mudanka ah ee maxaan ku dhahdaayay qarankan ka tirsan. Waxa aynu ognahay in dowladihii waaweynaa ee tira ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo cilmi ahaan adduunyadan maanta ka tirsanaa inay siday u dhan yihiin maanta iyaga laftoodii la baaxaa degayaan oo cudurkani ilaa iyo iminka meel loogu abtiriyo iyo si allaaliyo siduu yahay aan la garanayn. Taladiisi waxay dhaafi weyday dadku hana kala fogaado oo ha kala durko, nadaafadina ha jirto oo ha la faraxasho. Nadaafadda guud ee maxaan ku dhahdaayay hadday guriga ka bilaabanto iyo hadday magaalo tahay iyo hadday baadiyo tahay ba falgad ha la qabto. Waxaa markaa loo sameeyay, aanu samaynay guddidan qorshaa la sameeyey, goboladana qaab dhismaan loo sameeyey, heerka qarankana guddidana loo sameeyey. Markaa dhammaan gobollada guddiyadii maxaan ku dhahdaayay gobolka oo lagu kordhiyey
مسؤولين كلا قبل هذا وحكا هول قلا أمام الكود قعنت كوها يجود له هذا جود جنب بتقلي هذا وحلقو كرني يسدوها وسارة عافماتك يسدوها وسارة وحبرشدة يسدوها وسارة ورفافنتا يسدوها وسارة وحبرشدة يسدوها وسارة الدينتي وقافتها وحن كلا الله كلا ناي علماء محن كود هذا الجمهورية الصومالية لان ولا يقبل هذا يسقطني والله بشر عنو كلا ناي طلب حنتي أي صوت شديين وأكوي حالات الصحافة ده كسي داي مركا حنوم كموح النقطة كهر تج مو يعني إن أنا محن كود هذا أي سكر الله يسقيل عليه إن أنا نشرين الدنيا ما تروح مرة يا مليون يا جوجو دولته وجوه جوينا مركا الله قياسه هبين شوكتو أما أفر يلا تنك ساعدات meelaha qaar kood waxa kor laayo 10,000 qof ama ka badan dhimashadii daldalbay 10,000 gaarsiisan tahay dalka ugu yarna wuxuu maraya habeenkii 1000 iyo googob uu ayu maxan ku raadaa ay maraya waxaan idinka idin ku yeednay geedka lagu dhahdo qaadku waxa uu ka mid yahay wax yaalaha ay isugu yimaadaan bulshadu min goobta laga ganacsado min goobta lagu cunayo waxa kala wararka uu soo taraya oo maanta la xaqiijinaya adduunada maanta dal walba waxa la tiriyaa 24 saacadood tirada ku soo korodhay dalalka ay nujaarka nahay waa Djibouti waa Ethiopia waa Soomaaliya saddexdaba xanuunki waa lagu xiyaa Ethiopia uu soo korodhay Djibouti uu soo korodhay ila iyo imika case la hubo Soomaaliland waxaan ku haynaa laba kiis baynu ku haynaa waxaan kala haynaa dad halkan Soomaaliland ka tagay oo dalka Djibouti tagay oo iyaga laftoodana maxan ku dhahdaa laga helay oo saddex qof waxaan dib u raacnay dalkaas dadkaasi meel alaaliye meeshii ay soo mareen qolada Djibouti u gudubtay waxaan ogaanay Togo Jaale iyo Borame iyo Eelgaal iyey sayla saddexda qofba inta ay tageen inay saaxdeen meelaha ay tageenna dad xumad laba meesha ay meelaha qaar kood maxan ku dhahdaa ay laga helay wali weynu ladanahay awoodeena iyo tamarteenuna way yar yihiin sida la ajligeen waxaan doonaynaa inaan ka wada tashano koow marka ugu horeysa sidee baynu u yareynaynaa dhaqdhaqaaqisa oo aanu ku talinayno koow jawaabtaas inay noqoto Togo Jaale markuu isa soo taago gawaadhida Ethiopia ka timi in halkaa lagaga rugo raaciga iyo darawalinta wadana in halkaa lagaga rugo gawaadhe halkan ay ka leedihiin oo dadkooda la hubo inay markaas soo qaadaan waa laba maxaa ku talinaysaan inaku baalki salaada subaxnimo ilaa iyo gabaldhaca ayuu socdaa sideynu u yareynaynaa oo waqti u samaynaynaa inuu maxaan ku dhahdaa magaalada soo galo hadday tahay tan hadday tahay Borame hadday tahay Gabiile hadday tahay Berbera hadday tahay Burco hadday tahay Laascaanood hadday tahay Ceergaabo sidee baanu u ogaanaynaa oo gobolladana ugu gudbinaynaa guddidanana ay u ogaanaysaa ka ina mara ee aydan ku dejinin gobolladu xilliga uu ina marayo iyo cidda ka mas'uula iyo meesha uu marayo inaynu maxaan ku dhahdaa ay ogaano sidee baynu u yareynaynaa dhaqdhaqaaqa magaalada marka aad timaadaan bakhaarada aad ku dejisaan sidee buuqa iyo qaylada iyo maxaan ku dhahdaa ay looga yareeyaan loo yareeyaan dewan ognahay maxan ku dhahday balku hawl badan yahay uu dad badan yahay uu shaxaad badan yahay uu agtoog badan yahay ayaa loo ogaanaya sidee baa loo yareynaya kabadhada marka uu galo dadka in looga joojiyo oo la yiraahdo saddex qof baa soo galaya qof baa soo galaya laba soo loo galay oo aan nidaamka haday idinkuna tihiin nidaam aa kala shaqaynaysaan hadday tahay gobol walba maamulka ka shaqeynaya
iyo ciidamada booliska maxanku raadahay ka shaqeynaya. Waxa kale aan doonaynaa si taxaddarku u badnaado dadkiina shaqaalaha ah ee hawshan idin ka shaqeynaya inay intan qalabka ah aynu sidanno ee difaaca ay gidi wada sitaan, golofiskii gacmaha inay sitaan, bahalkan inay maxanku raadahay sitaan, wixii kale lagu darayo wasaaradda caafimaadka aanu idin ka soo qori karno inay sitaan oo idinku akeentaan oo magaalada way yaalla inaan la keeno. xaaladdu haddii ay naguba timaado, allay naguba keene, oo ay noqoto inaynu bahalka gebigiisaba joojinno, sidee baynu wada joojinaynaa idinkoo idinka laftiinu qayb ka ah oo daynaa baadiyaha iyo magaalada iyo isriyan oo aanu dagaal kale inagu noqon oo aanu khasaare kale inagu keenin oo naf iyo maalba leh? waayo shaqada qura ee iminka aynu hortaalla waxa weeye in aynu ka shaqayno bulshadeenna ilaahay la kaashanno inaynu ka badbaadinno inaanu xanuunkaasi inagu fidin. haddii uu fido iminka waxaa la hayaa adduunyada ninkii u taarjirsanaana waa la hayaa, wuu helay madaxdii dowladahana wuu helay, ra-iisul wasaarayaal buu helay, madaxweyne ku-xigeenayaal baa dhintay, wasiiruu ku dhacay oo dowladihii xoogga lahaa. marka waa xanuun dadka simay, adduunyadana simay, hawadaa laga qaadaayo, hawadaasi keenayso maxaanku dhahdaaye dalalka isaga gudbaaya. laakiin innaku in aynu maxaanku dhahdaay fologa qabanno waxyaalaha guddidan go-aamada la gaaray waxa weeye waxaa fasaxan bushcuradda laga ganacsado ee iyaga aan la lahayn waa laga qaadayaa, raashinka, daawada, waxyaalihii maxaanku dhahdaaye ka mida maalinba waxbaa soo baxaya, waxyaalo cusub iminka laga qaadaya maxaanku dhahdaaye ayaa jira. mainly halka uu inooga yimaadana maanta waa tan arrimihiidii maxaanku dhahdaaye lasoo xaqiijiyey. marka waxaan doonaynaa inaanay ahayn dowladda oo qura cidda awaamiirtu ka soo fulayaane, inay dadka oo dhammi cidda ay khusayso aynu tala guud wada samayno oo cid waliba talada ay hayso ay dafalgood qabato, cid walbana talada looga doonaya waxa weeye waxa ay dadka uga fara dhuudhuuban tahay meheradda, mihinadda, ganacsiga, arrinta ay gacanta ku hayso, sida ay isleedihiin badbaadana way ku jiraysaa, waxna way u soconayaan. muddooyinkani ugu dambeeyey guddida heer qaran ee ka hortagga xanuunka korona ayaa la kulmayay bulshada qaybaheeda, gaar ahaan dadka ay sida khaaska u qusayso ee dhinaca wacyigelinta iyo weliba ganacsiga. waa Maxamed Cali Xaashi, Talafiishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.